shacabka magaalada Hargeysa oo saaka telefishinka caalamiga ee Kalsan wax ka weydiiyay bal waxyaabaha ay ku xasuustaan xukuumadda hadda xilka ka sii tagaysa ee uu gaarwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa shacabka gudaha magaalada Hargeysa ku nool waxay afkaaro kala duwan ay ka bixiyeen bal waxyaabaha ay waxqabadka ay ku xasuustaan iyo dhiliilaha ay ku xasuustaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo shacabkan oo aragtiyo kala duwan ka hadlaya ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa Siilaayo waxa lagu xasuustaa wax wanaagsan sababtoo ah wadada ceergaabo uu sameeyey oo aan cid horu samaysay aanay jirin darajada inankaasi uu bixiye uu sheegayna uu bixiyo isaga dalka ka hirgeliyey lacagtii burco ee gimbeer tahayd isaga bedelay wax wanaagsan oo badan buu dalka usoo qabtay wax wax dhimanna dee way jiraan oo u baahan in wax laga qabto tan dambana waxaan u leenahay waanu hambalyeynaynaa horta waanu hambalyeynayaa waxa weeyaan waxaan u leenahay wax badan baa dalka yaalla oo baahi oo la tabanayo ama dadka sidii loo ay ugu qaybsameen ma garanaysaa ololihii waxaa kugu taala hawl culus ilaahayna waxaanu kaaga rajaynayaa inuu kuu fududeeyo ayaanu leenahay madaxweynaha cusub la doortay waxaan ku xasuustaa dalkaasi mugdi mooyaane faa'iido ma arag sababtu ay tahay xukuumaddaas ilaahay shirkadu ina dhaafiyey waxa weeye bini'aadanku dowladda soomaaliland her dambey soo gashay waxay u soo gelaysaa haamaha iyo xoreysta iyo beyska iyo maalinka maanta iyo dekadda midna ma jiro maanta intiiba dhibi wool baa laga yimi kow dekaddii dhammaydaynu lahayn 16 kuleel kow taasiyada sharkeeda waynanaa waxaa la yidhaha xasan yuusuf cilmi kilalka sanaadna waan ka imi waxaanu midfoodkaa dhacayaa awoodii ilaahayna aqbal foodkiina dhac nabad buu inoogu dhacay si fiican buu inoogu dhacay ilaahay baa lagu mahadiyaa kulkaanta Siilaayo u jeesto waxyaaba badan baa lagu xasuustaa ilaa iyo SNMT waxyaaba badan uuna koobi karayn ayaa lagu xasuustaa laakiin niba siba igu muuqata aniga si igu muuqato dalka wax wanaagsan buu kaga tegey wax wanaagsan ayuu kaga tegey taasi Siilaayo hadana hambalyeynaya ma fahanti sharaf baan laga mudan yahay laakiin xusbiga kulmiye waxyaabihii uu dalka sameeyey laa ka koonay way muuqataa ma fahanti waxa alaaliya wax shacab ka daasoonina ma jiro ma fahanti markaas soomaalida waxay tarakaaday badan waa looga golbadiyaa ma fahanti hal waa lagu iloobahay soona laakiin mar dambe hawlo noqon baan kaga baxay waxaan ku xasuusanayaa wax badan buu dalka u qabtay wax badan oo lagu xasuusto ayuu dalka u qabtay wuxuu sameeyey wadooyin badan buu Hargeysa ka sameeyey qur'aan wax badan buu ka qabtay wiilaa isku soo dhawaashiya dadkana wax badan buu ka qabtay wax badan buu dalka u qabtay wax badan ayuu dalka u qabtay wadadaa dheere burcayo isku xidhaa bahalkii maxaa aha magaceedii ceergaabo isaga sameeyey tani imaka doorashadan imaka ee u wanaagsan ee sida waxaan u dhacday isagaa soo xidha oo soo tarbiyadeeyey waxaan ku xasuustaa 7 sannadood ee madaxweyne Siilaayo dalka xukumaya waxaan ku xasuustaa musuqmaasuq iyo kala qaybin dadka ah oo qabaailka Soomaaliland la kala qaybiyey iyo wadada ceergaabo labadiiba way jiraan waxaan leeyahay Soomaaliland qof kastaa wuxuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo waxaa ka horreeya cadaaladda ha la ilaaliyo cadaaladda haddii la ilaaliyo nabadda way ilaashamaysaa laakiin inta Soomaaliland laba reer shuraako loo siiyey shacabka Soomaaliland ma qanci doonaan horta magacaygu Axmed Axmed Guleed waxaan ku noolay magaalada Hargeysa waxaan ku xasuustaa dee horta Siilaayo wax badan buu dalka u qabtay maasha Allah waana madaxweyneheenni hadda wuu tegay waan sii sabooteynaa khayr iyo gulbin kor sabooteynaa waxaanan aad ugu xasuustaa dee wadadii inta badan aan la dhisi karayn ee ahayd Siilaayo Road ee ceergaabo taa waan ku xasuustaa Siilaayo waxyaaba badan uu soo qabtay way jiraan wax badan oo ka dhimanina way jiraan waxyaabuhu qabtay waxaa ka mid ah mushaharka ciidamadu kordhiyey waxyaabaha wadooyinka oo aad loo xil saaray laakiin waxyaaba badan oo la doonayo ka maanta inuu ka dhaqaajiyaaba jira sicir bararka ka mid ah in dadka wax loo qabtaaba ka la doonaya biyaha ka mid ah imaka biyaha qayb qura biyaha haysata qaybta barigu biyaha ma haysato tuu Siilaayo ku dhawaaqi jireen oo ay haydo oran jiray bariga wax ka qabanaya ee u biyo ballaarin taa lama hayo waa inaanu halkaa ku koobinay biyihii loo baahnaa waa inuu u gudbiyaa qaybta bariga madaxweynaha cusub ee maanta inoo qabtay ee ka soo baxay xusbigii in kulmiye waxyaabi faa'iidada lahaa ee xukuumadda lagu xasuusto haddii aan wax kaaga tilmaamo xukuumadda Siilaayo waxay ahayd xukuumaddii wadadan 380 kiiloomitir ee ceergaabo dhistay tii mushaarka ciidamada kordhisay tii gobollada bariga oo aan dawladdu si fiican uga dhisnayn dhistay ee lacagaa kordhisay
waxyaabaha disadvantage-ka ama xukuumadan ay soo shaacsaarteen oo xakamida runtii oo lagu xasuusan doono xukuumadda Siilaanyo in ay ahayd baasha qabyaaladda la yaahdo baasha qabyaaladda la yaahdo oo xukuumadii Daahir Riyaale ay ka tagtay madaxweyne Daahir Riyaale uu ka tagay wadan wuxuu ka tagay dad dhisan laakiin aan wada ku dhisnay xukuumadda Siilaanyo waxa lagu xasuusan doona inay ka tagtay wadan dhisan laakiin aan ka tagin dad dhisan staan nabadgelyaan haysana marka horesa marka ku xigtana waxa leeyahay madaxweyne ta horta wadooyinka iyo wuxuu naagsan boo ino qabtay imiki haatana anaga oo alle maxay hayd ay imiki haatana waxaanu leenahay madaxweynaha jidiidka ee soo baxay alxamdulillaah mar waliba waxaanu leenahay madaxweyne ee sixir bararkan iyo dhibaatadeena waa inaad wax ka qabataa aan sadee dadku aan ka yar in kugu soo yaacaan alxamdulillaah rabbil alamin Xaj Fataax Xasan Xuseen Xareed iyo Cabdiraxmaan Carab Daawo Kelsan TV Hargeysa